بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وادة ولا لها قروح لبضان كحران جنة الكينا. إن شاء الله ما توحان كهد لدونا مقعيدة وناكسن ويلش الله بحيو دين تين أي بنيسي يسيدو كالي مقعي آن وناكسنين إن الله بحيو ويلشا. هدبا إن تان قد قلين توبي جينا مانتا فضلا هدي اي تهي مركي كوغوه ريسا اي جنال كيغا دار كيسو سابسكرايب كنو سار غنباليل كنفرو سي ادو نقطو داوده اوغوه ريو هدي ادهولي نولو جوكتي واد مهاتسان تهي تالا اي تسالة اي فكرة تقيب تكومن تيغا لايك تيغا نو دير جلين سو دوادا سوغي تان كعنوغ عصوب واميد كميد لعدوين كمهيم كاو نولوشا آبا اي هويا كستا waxa ka sii muhiimsan oo ka sii horeeya diyaar garow badan iyo in la sii barto qaabkii loo xanaaneyn lahaa cunuga dhalan doona iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa iyo qaabkii loo tarbiyeyn lahaa intaba. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee waalidka aad u daneeyo ayaa ah in xulashada magac ku habboon ilmaha cusub ay helaan. Magacaas oo ahaan doono magacii dadka kale looga fahmi lahaa ama looga sooci lahaa ama magacaas oo noqon doono magacii asal ahaan uu u yeelan doono ee qofka mustaqbalkiisa idin loogu yeeri doono. Sida ay barashada diinta Islaamka inoogu hagaysa dhinacyo badan oo nolosheenna ka mid ah, sidaasi la mid ah waxaa soo arooray tilmaamo badan oo lagu soo qaatay axaadiista rasuulkeenna suuban nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaasoo ku saabsan sida loo doorto magacyada dhallaanka ama ilmaha cusub ee la dhalay, kuwaasoo isugu jiraan magacyo ay waalidka ilmaha u bixiyaan magacyo fiican iyo magacyo xun intaba. Ugu horreyn waxaan ku bilowi doonaa magacyada wanaagsan ee loo bixiyo wiilasha. Waxaan kaloo ku xijin doonaa gadaal dambo magacyada aan wanaagsanayn ee loo bixiyo wiilasha, balse hadda aanu ku bilowno magacyada wanaagsan ee loo bixiyo wiilasha. In lagu magacaabo ilmaha Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam ayaa ka fadilay ama ka saramariyay magacyada kale. Magacyada Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan magacyada kale way ka fadli badan yihiin. Sidoo kale, magacyada wanaagsan waxaa ka mid ah ee ilmaha loo bixiyo magacyada Allaah ayadoo la raacinaya Cabdi oo micnaheedu tahay addoon. Tusaale ahaan, Cabdilcaziiz, Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim, Cabdimaalik, Cabdiwahaab, Cabdisalaam iyo kuwa la midka ah. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada wanaagsan ee in loo bixiyo ay fiican tahay wiilasha magacyada nebiyada iyo rusushii Ilaahay, waxaana ugu fadli badan magaca nabigeenna Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Waxaa ku xiga magacii labaad ee suubanaheenna Axmed. Waxaa ku sii xigo magacyada rususha nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaatee, sida Muusa, Ciisa, Ibraahim, Nuux, Yaxya, Yacquub, Yuusuf, Yuunus, Saalix, Yahuud. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada wanaagsan ee loo bixiyo wiilasha magacyada addoomaha Ilaaha ee wanaagsanaa, magacyada addoomada Ilaahay ee wanaagsanaa, sida magacyada asxaabta Allaha ka raali noqdee. Waxaana ka mid ah magacyadaas Abuubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Xamza, Mucaawiya, Jacfar, Yaziid, Zayd, Ammaar, Dalxa. Waxaa kaloo loo bixin karaa magac walbo sifo wanaagsan leh. Magacyadan oo keliya ma aha in loo bixin karo, laakiin waa tusaalo
magac kasta oo sifo wanaagsan ama fasir wanaagsan leh waa loo bixin karaa. Waxaan halkaas uga soo baxnay magacyada fiican ee loo bixiyo wiilasha. Haddaba waxaan u gudagalaynaa magacyo aan habooneen ama aan fiicneen in loo bixiyo ilmaha, khaasatan wiilasha ayaynu ka hadlaynay. Waxaana ka mid ah magacyadaas. Magacyada caanka ah ee loo yaqaano sanamyada ay caabudaan gaalada iyo mushrikiinta. Waxaana ka mid ah Allata iyo Al-Uzza ama Allata wal-Uzza. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada aan wanaagsanayn ama aan fiicnayn in loo bixiyo wiilasha. Magacyada shayaadiinta iyo jinka waxaana ka mid ah Ibliis, Khanzib, Shaydaan, Rajiim. Ma wanaagsano iyagana magacyadaas in loo bixiyo wiilasha. Sidaas la mid ah, waxaa ka mid ah magacyada loo nisbeeyo in ay adoon u yihiin Ilaahay qeyrkiis. Yacni magacyada aan bannaaneen ama aan wanaagsaneen in wiilasha loo bixiyo waxaa ka mid ah magacyada loo nisbeeyo in ay adoon u yihiin Ilaahay qeyrkiis. Waxaana ka mid ah Abdul Nabi, Abdul Rasul iyo Abdul Masih. Magacyadaas iyagana ma banaano sababta oo ah waxaa lagu cadeeyay in ay adoon u yihiin Ilaahay gheyrkiis, taasoo aan ahayn wax banaan. Qof walba wuxuu adoon u yahay Ilaahay, mana jiro qof Ilaahay gheyrkiis adoon u ah. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada aan wanaagsanayn in loo bixiyo wiilasha. Magacyada xayawaanaadka xunxun sida ximaar iyo alqirdu oo macnahoodu ay kala yihiin ximaar waa dameer, qirduna waa daanyeer. Magacyadaas iyagana ma wanaagsana in loo bixiyo ilmaha. Haddaba, si cunugaada uu kuugu noqdo cunug wanaagsan, marka hore waa in aad u wanaajisaa magaca. Mana si maayaan mana si midoonaan cunug loo bixiyey magacyada waa wanaagsan. Hadday ahaan lahaayeen magacyada Ilaahay ama magacyada ambiyada iyo cunug magac aan qurux badneyn loo bixiyey isku mid ma noqon doonaan. Qofka waxaa loo badiyaa in uu raaco astaanta ama fasiraadda uu leeyahay magaciisa. Marka waa wax wanaagsan in ilmaha magacyo qurux badan loo xulo. Haddaba, insha Allah waxaynu ka hadlaynaa hadda wiilasha. Magacyada gabdhaha horay ayaan uga soo hadlay insha Allah. Haddii aadan arkin soo booqda, qaybta linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa walaalahiga qaaliga ah. Insha Allah, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka inoo saar. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.